هذا ما هسي يا عيال وكه جري كهو ليالي ما سودنك يقوها بوناي وانيقا همونتي يكتغي هلب سجيدي وانيقا هروب كانو علي هانكو أمبري هرواناق وانيقا كتغي هلينك التاريخ رقبا هي تويني دكتور هاي سدبان هاي نوم با هروب يتشو هانتا علي هايين يا رقبا وحانو هاي هلا إيمالان مرسده هرور كي سيدي هلب قلوبوب waqoo hoggaansaday sidii oor la soo helay kalhareeri waa lagu habsaday xanaadadiisi halin door waa laga la yahay geys lagu hoog habis bay noqday wiilashan horor ka mooday habu dirir oo kac rag u hor imo doontaan hubka qaata way hore lagu haboonayd heeriyadii iska rogo gobnima loo hanwayn yahay taada maaso waniga ka tagay tirada geeraarka ma tilmaamo maasuudnikaad ugu taqayneen tiltilaab sigeediya ka tegay tamashlaheedii kala hareeri tegi waayey oo taargid baan ahay nimanaa tubtaan mari lahay taaka igu hay nimanaa tulkay ugu diro kayli iga tuur tusbax iyo ciyaalkiisiya tooshka igu hay taag taagsi baan ahay sidii tuug wax soo xaday ninkii maalintaa tabar yaray timaha kuu feeray iyo kuwii ku kala tuuray waad kala taqaanaa waa tacab qasaar labada inaad soo tartamisaa ninba maalinay waxay u tahay tamashlihiisii saada maaso waanigan beryaha fiirin gabigeed balse dhagaha iyo fura haddaan soo fatahayaan anigaa uu soo fiirsado fiildhan soo qoray fagaarahana lama tago anuu foox u soo shidin jeeran faqabaraalaha qanciya xaaja fulumays fikir baan ku soo jeeday xalay mana fayoobeen soomaalidii faliir baa ka maqan faraha weyneed nimanaa fakaday oo ka dhacay carabta foodeed fakti hore ragaa raacay oo faranji aabeyst nimanaa fac oo toogay oo fuudi laga xir nimanaa xabsiga weli fadhoo sida kasoo daay feeraha kuwaa laga jirto oorku fuli waay farta webi ragaa aaday iyo oda wax fiirshoob nimanaa u soofaal lagoo beydi fuli waay nimanaa fallaaraha sahdoo feenka cuni waay fahmi waaye xaajadu halkay food ku leedahay in haweenku igu fiidsadaa naguma fiicnayn waryaa naga fujiya meesha waa nala ku feenaa in dhaweedba caylayda kabay waa anigaan curin odorima asiibine beryahan caajis baan ahay cabsi baa aheedoo wadnuhu way caburiyaa cilmi niman aqoon baad hasiis calan u saarteen awaan aan waxgaran baad ka wada ciidan dhigateen caasi waalideenkii la yidhi culumo weeyaan caruur iyo ninkii dhalayna waad kala colayseen naagihii cabuurada lahaa waa la celi waay cagahoo sigsaanaya haddii caybad lagu taag casho iima karin naagtii waad ila colayseen ma canaano karo oo rag baa cududa ii tuura rag baa caanahiigii cabocaag u horsaday ma canaano karo oo rag baa cududa ii tuura rag baa caanahiigii cabocaag u horsaday mar baan idhi carada baadiyaha raadsa calafkaa mar baan idhi dhulka ciida taga ariga coogays mar baan idhi adduun beer ah falay digirta ceydays ceerceerka aan taaganahay caalif baan ahay waa taacadceeddii indhaha caadka iga saar waa nigaan cidlada soo maro cagihii daaleyn calankan shabaab soo uumada ceeshka waa guray casiiskii iyo intaanka isugu ciidan xoog badan weligood waxaan nacin ilaa dhalashadii aadan oo noo dhinaabaa jiro weli la dhowraay dhegto aysan maqloon adduun dhaayo lagu saar dhudhinyaro sagaar oo libaax dhebi ku raacay oo dhiigga uga shubay siduu ugu dhugsiyahay laayaha ninkaa saaray weli dhal iyo waayeel uunray sirtigi dhaaniye ceel u dhalan dhoole ee owrkii dhiilaha ka riday dhiili tiranaay laayaha ninkaa saaray weli dhal iyo waayeel owr dhowr iyo toban gaaray ee dhinaca weynaaday ee ariga laga dhicinayo oo xar ka dhuumaayo dhaayaha ninkaa saare weli dhal iyo waayeel in naftiisu ay dhaaftay ee malagu dhuungooy ee eelka dhinaca loo dhigay ee lagu dhasdhaariyey ee fuusta lagu dheehay ee dhagax la saarsaan ee badiil rag loo dhiibay ee ciiddi lagu dhoobay oo ilaah mar kale soo dhisay ruuxi lagu dheeha oo adduunyo loo soo dhigay dhab u shaqaysaay daayaha ninkaa saare weli dhaliyo waay